السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ومر كله يعشر كي أنكو برني إني موديل كا يسيد الله أبورة كورسو سلام كان الله ورح أبورة ماتيرياليس عشر كان واحد أنكو برن دولنا هدو الله يراه هدو سيد الله أبورة بيج بوك بحن شوقنا فرنت بيج كي كورسا دا ولا ليال فرنت بيج كي كورسا يعني شوقنا سيمبل واحد لنا هي لوك إن عاديا تلابين كان وحنو قادينا إن عد لقب ستان أما عد برتان استيبس كا أما ماشا لمر أيو مركي موديل كا لقى شقين أيو as an administrator أديكو معمولا أخ ولا ليال وحن قلنا موديل كي جودي هيسة ده بدينا سي عن كورسة وآدو كورسة عن وقش قلنا سي عن أتغو سايد هوم كأي عن كل فنايا سايد هوم كمر كأني معه أو كورسة دي عن ربع عن هلا وكل فنايا جودي هيدا قلنا سي كورسة جودي هيدا عن وقش قلنا أو محب وشر شر أو محب ودرو سي عن كورسة أو محب ودري كرام أو محب دمي كراوين عن شتاء editing tan editing on وعاديا استيبس كاس هران سو ارغني مدن يال يمر وين وحان دونيا ان ام بيج ابورو و بوغ بوغ و خو كميديا ريسورسز كا بوغ م خو ترا هدا بوغ و خو ترا كورسد بوغ و خو ترو بوغ قرال بو قادي كرا انتي لا دونو و خو قادي كرا مقل يا موقال و خو قادي كرا سوورو و خو قادي كرا مقل وحي لدونا ايا لغو شو بكرا لينكس ايا دحدي سفولي كرا هذا بولا ليال سي ان وحو قدري كرنو سكشن كان سكشن كان وحو قدري ان تغيا سكشن والبوحو اللي يهي add an activity or resource ميلا وحو قدري كرو سيدو كرا وحال عرقتان ولا ليال قالي ما انتا ساد عرقتان وحان اود اللي يهي انان ايديد غريو قرالا دا ميلا هنكو قرانو دان مركان كو دفتو وحان ليا وعشر كوات كوات دبل او يغدي كوات مركان دمهيو انتر وين الى حدا حدي كله اديتينكو يما صحميو او وخو ما بدلي كرو علامادها انو جيدان ولا ليال waxaa weeye waa ka dhaqdhaqaaqi kara waxaa weeye waxaan isticmaalaya calaamadahaas si aan awood ugu yeesho inaan move gareeyo oo aan dhaqdhaqaajiyo alaabahayga ama materialiskayga haddaan hore u galno casharkeenna aad baan leeyahay walaalayaal dabadeed waxaa ii soo baxaya qaanada weynaatay oo activity-ga resource-ga ah anigu activity ma rabo resource ma rabaa haddaba meesha resource-ga ayaan aadayaa dabadeedna waxaan ku darayaa page aad ayaan leeyahay isticmaalka page-ka waa sheegnay wuxuu geynayaa space aan page-ka magac u bixiyo space aan page-ki magac u bixiyo waxaan leeyahay barashada abuurista bogga page creation and meshan wa description description guuhu yahay waa isla aragnay hadaan doonayo word yar oo fasireysa fadlan gal fadlan halkan ka daalaco abuurista bog ama page iskaba dheba page haddaan weel aan yar la rabo in course page ka lagu muujiyo display baan leeyahay walaalayaal content-iga waa kana page-ka meeshaan buu leeyahay oo wax ku qoraya intii la doono kelmad yar oo waxaan iska qoranayaa fake ah laakiin danta aan ka leeyahay waxay tahay inaan muujiyo wax lagu qori karo abuurista page ku
waa mowduuc muhiim ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay koobi bejka chabtaru qaadi karaa, inta la doonaa lagu shubi karaa, xadad ma laha, maqal iyo muuqaal baa lagu shubi doonaa, lagu shubi karaa links baa lagu shubi karaa, maqal muuqaalada iyo linkiyada iyo waxaasoo dhan iyo sawirada qaabka loogu shubo casharo kale ayaan ku qaadan doonaa hadduu alla yidhaahdo. Walaalayaal, marka inta aan sameeyo minis chabtaro 10 chabtar, 10 bej, 15 bej qoraal ah ayaan wordka haddaad doonto wax kugu diyaarsanaaba inta soo koobiyeyso ayaad besti leedahay. Simply waa aragtaa halkan featureskaas uu leeyahay. Oo haddaan doono wixii waxaan u sameynayaa waxa weeye maaragtaayo pullout iyo numbering iyo wixii o dhan baan u sameynayaa. Haddaan doono waxaan ka dhigayaa poldi, italics waan gelinayaa. It is like a word page aad wax ku qoranaysid. Halkan waxba laba waxba muhiimka ah sida kuwii horeba aan aragnay waa restrictionka. Haddaad u baahan tahay in bejkan aysan ardadu hadda taaban, restriction baa ku sameynaysaa oo waqtiga ay heli karaan baad sheegaysaa. Waqti hebel kasoo qaad 30 bisha. Haddaad tiraahda aad haddii alla kuu roon yahay oo dhayd aad u samayso oo tiraahdid 30 bisha, macnaheedu waxa weeye ardadu ilaa 30 bisha laga gaaro bejkan ma furi karaan. Idan hadda waxba ku darimayna kaas oo iska daynaynaa. Iyo activity completionka, ogaada activity completionka waa muhiim. Tusaale ahaan, haddaad rabto ardadu inay markay dhammayso bejkan completion trackingka ay click tiraahdo, waxaad leedahay students can manually mark the activity as complete. Completionku ama goorbaad rabtaa in la dhameeyo waa June 30-keeda, xilligaad rabtaa aduu ka saaranaysaa. Marka inta aan sameyno walaalayaal, anigu waxaan ku dhufanayaa save and return to the course page. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan ku guuleystay inaan abuuro page, sidoo kale waxaan ku guuleystay bejka dhexdiisii inaan qoraal dhigo barashada abuurista boga. Waa kana descriptionkii yaraana, waa kana sida halkayna kaga muuqata descriptionkii yaraa. Fadlan halkan ka daalaco abuurista page. Walaalayaal, si aan completion trackingka u aragno, bal waxaan ka baxayaa editingka. Editorka ayaan ka baxay. Walaalayaal, halkan waxaa idin kaga muuqda bokasyal yaryar. Bokasyadan midkan dotiska ah anigu ma dooran karo, arduguna ma dooran karo, laakiin markii shaqadan la qabto ayay automatically isa saxaysaa. Markaan tijaabada ka shaqeeyo ama markii aan activity-gan waxa la rabo ka shaqeeyo ama markii buugga aan akhriyo, ayuu box-kan automatically sax isa saarayaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa dhammaysay. Box-kan isagu circle-ka waa ka duwan yahay, adigaa dooranaya, ardaygu waa dooran karaa. Buuggan markii bejkan waxa ku jira aan akhriyo oon soo dhameeyo, kasoo qaad, arday baan ahay, buggii baan ku dhuftay, gudihii baan galay, qoraalkan ayaan arkay, waa akhristo, waa akhristo, qoraalkii baan dhameeyey. Markaan akhristo dhameeyey, course bejkii baan kusoo laabtay, course bejkii ayaan kusoo laabtay. Maadaama aan shaqadan qabtay oo buggan aan akhriya, casharkan aan fahmay, waxaan leeyahay aniga waa dhameeyey. Click sax. Haddii aanan saarin, ogow moodelku waa aalad computer, waxa weeye programmed ah, wuxuu fahmaa saxdan. Saxda haddaad saarto ama bokasyadaan dhan haddii sax kuu fuulaan, ardaygu markii bokasyadaan dhan sax u fuulaan, taa macnaheedu waxa weeye macalinku ama maamuluhu markuu completion trackingka fiirinayo wuxuu ogaanayaa ardaygani inuu casharkii dhameeyey oo akhriyey, isla markaana wixii looga baahnaayo dhan uu keenay ama la yimi, taasoo keenaysa inuu ardaygu xaq u yeesho in markaa ama shahaado la siiyo ama maaragtaayo bravo la siiyo, maadaama uu yahay qof dhammaystiray wixii looga baahnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, intan casharka mid lamid ku kulmayn doono hadduu alla yidhahdo, waxaan idin leeyahay
ومهدسنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.